بسم الله الرحمن الرحيم وكسو دوادا مركله iyo barnaamijkii xulashada wararka qodobada saaka barnaamijka aan idin kugu haynana waxa kamid ah isku horimaadyo kale oo u dhaxeeya ciidamada Iran iyo kuwa Mareykanka oo ka dhacay marinka Hormuz Trump oo la sheegay inuu ku daalay dagaalka Iran ee uu bilaabay isla markaasna uu doonayo sidii uu uga lug bixi lahaa laakiin Israa'iil ayaa la sheegay inay ku qalqaalinayso Trump inuu dagaalka dib ugu laabto dacwad oogaha maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee dacwadda ku soo oogay Netanyahu iyo Putin ayaa shaaciyay inay daba socdaan sirdoonka Ruushka iyo Israa'iil isagoo jeediyay qayladaan culus madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalin ah oo la xiriirta dagaalka Ukraine Hezbollah oo ka warbixisay weerar kana militariga Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii la soo dhaafay saaka waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine iyo Ruushka oo la sheegay inay xabad joojin gaareen arrintan ayaa waxa ku dhawaaqay Mareykanka wararkii ugu dambeeyay amuurtan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaar ah iyo isweydaarsi ballaaran oo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan taasi oo ku tilmaamay tilaba suurtagal ah oo lagu soo afjarayo dagaalka socda aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku dhawaaqo inay jiri doonto xabad joojin 3 maalmood ah 9ka 10ka iyo 11ka May oo ku saabsan dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine ayuu Trump ku qoray barta uu ku leeyahay internetka ee baraha bulshada sida uu sheegay Trump xabad joojintu waxa ku jiri doona joojinta dhammaan hawlgallada dagaal iyo isweydaarsi min kun maxbuus oo dhinac walba uu sii dayn doono codsigan si toos ah aniga ayaa ugu gudbiyay waxaana uga mahadcelinayaa inay aqbaleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaan rajaynayaa in tani ay noqoto bilowga dhamaadka dagaal aad u dheer dhiig badan oo ku qubtay oo si adag loo galay wadahadaladu way socdaan si loo soo afjaro colaadan ballaaran oo ah tii ugu weyneed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida waxaana maalin kasta sii kordhaysa rajada guusha ayuu raaciyay madaxweyne Trump hadaladan ayaa imaanaya kadib markii ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Stephen Witkoff iyo wiilka sodonka u yahay Donald Trump Jared Kushner ay kulan kula yeesheen magaalada Miami madaxa wada xajoodka Ukraine Rustem Umarov halkaasi oo ay kaga wada hadleen baahida loo qabo in la dardar geliyo geedi socodka diblomaasiyadeed iyo isku duwidda tillaabooyin dheeraad ah oo lagu gaarayo nabadda kulankan ayaa yimid xilli ay gaabis noqdeen wada xajoodidii u dhaxeeyay Kiev iyo Moscow maadaama dagaalka Ruushka iyo Ukraine aanu helin dareen caalami ah bilihii la soo dhaafay kadib dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil isku bahaysteen ee ka dhanka ah Iran Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale isdhaafsaday eedeymo ku saabsan jabinta rasaas joojinta 2 maalmood ah oo Moscow ku dhawaaqday si ay ugu soo beeganto munaasabadda maalinta guusha ee 9ka May oo Ruushka uu xuso kadib markii midowga Soviyeeti uu jabiyay Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka markan waxaynu eegaynaa war weyn oo soo baxay saacadihii la soo dhaafay ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu iyo Putin ayaa hadda isagiiba gacan kuga bada wuxuu leeyahay sirdoon ay daba jooga aynu eegno war amuurtan la xiriira oo aad loo hadalhayo saacadihii la soo dhaafay xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah Karim Khan ayaa shaaca ka qaaday inuu helay xog sheegaysa inay si dhow u daba socdaan sirdoonka Ruushka iyo Israa'iil isla markaasna arrintan uu la socodsiiyay mas'uuliyiinta laakiin ma aanu bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah Khan oo waraysi siiyay shabakadda Middle East Eye ee arrimaha bariga dhexe ka faalloota ayaa ku eedeeyay xubno ka tirsan maxkamadda inay wadaan olole culus oo leh oo lagu doonayo in xilka looga qaado taasi oo la xiriirta eedamo aan la caddayn oo ku saabsan anshax xumo galmo iyo baaritaankiisa dambiyada dagaal ee Israa'iil wuxuu sheegay in lagu hayo olole aan caadi ahayn oo cabsi gelin ah
iyo cadaadis ah markaasi in xilka looga qaado kadib markii uu dalbaday amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Karim Khan ayaa sheegay in uu wajahayo waxa uu ku tilmaamay hawlgal si gaar ah loo qorsheeyay oo lagu doonayo in lagu rido isagoo ka digay in dunidu ay wajahayso doorasho u dhaxaysa awood xoog lagu muquuninayo iyo ku dhaqanka qaanuunka ololaha socda ee ka dhanka isaga ayaa la sheegay in la geliyay xaalad aan horay loo arag isaga iyo maxkamaddaba. Karim Khan ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in tani ay abuuri karto tusaale khatar ah oo lagu takooro saraakiisha la doortay iyadoo loo marayo cadaadis dhanka siyaasadda ah. Khan wuxuu ku eedeeyey xubnaha golaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay dhaawaceen mabaadi'da aasaasiga ah ee qaanuunka iyagoo iska indhatiray natiijooyinka baaritaanka qaramada midoobay ay samaysay ee ku saabsan eedeymaha anshaxumada kaas oo ay guddiga laftigiisu dalbadeen kadib markii garsoorayaashii loo xilsaarayna ay dib u eegista natiijooyinka ay ku soo gabagabeeyeen inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaysa inuu khalad galay. Khan wuxuu sheegay inaan la siin xaq qarsoodiga ah intii lagu jiray baaritaanka dacwadda isaga ka dhanka ah sida loo sameeyey saraakiil hore oo maxkamadda ka tirsan kuwaasi oo eedeymo intii loo jeediyey si hoose kiiskooda loo baaray, laakiin isagu wuxuu eedeeyey mas-uul ka tirsan maxkamadda oo sheegay in magaciisa saxaafadda uu u gudbiyey. Karim Khan waxaa kaloo uu eedeeyey mid ka mid ah labada madaxweyne ku-xigeen ee golaha dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda inuu kala kulmay dacwooyin isaga ka soo horjeeda iyadoo aan loo tixgelin buu yidhi nidaamka sharciga saxda ah, wuxuuna sharaxay inuu codsaday in 3 xubnood oo ka tirsan guddiga laga saaro habraaca go'aaminaya masiirkiisa isagoo ku eedeeyey xubnahaasi inay samaynayaan. Khan wuxuu fasax furan ku maqnaa muddo ku dhow sanad isagoo sugaya natiijooyinka baaritaanka eedeymaha loo haysto kuwaasi oo isagoo si adag u beeniyey. Bishii Abriil dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda caalamiga ah ayaa sii waday tillaabooyinka anshaxmarinta ee ka dhanka Karim Khan kadib codbixin lagu eegay 2 warbixin oo ku saabsan eedeymaha anshaxumada galmada sida uu xilligaasi qoray wargeyska The Wall Street Journal isagoo soo xiganaya ila arrintan si dhow la socda. Cadaadiska ka dhanka Khan ayaa si gaar ah u kordhay tan iyo bishii Abriil 2024 markaasi oo ay bilaabatay diyaarinta amarada lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo ku saabsan dagaalka xasuuqa ee Israa'iil ka wado bariga Gaza iyo dhaqdhaqaaqyada dejinta loo samaynayo Israa'iiliinta ee laga wado daanta galbeed ee la haysto. Xilligaasi Khan wuxuu ka hadlay cadaadis dhanka siyaasadda oo xooggan oo uga yimid Britain iyo Mareykanka si looga hortago inuu dalbado amarada lagu soo xirayo saraakiisha Israa'iil. Bishii November 2024 maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha intii lagu jiray dagaalka bariga Gaza oo bilowday bishii Oktoobar 2023. arrinta marka meel aad maraysaa ninkan xaalkiisa. ninkan asalkiisa waa Bakistaani laakiin wuxuu haystaa dhalashada Britain buu haystaa. laakiin wuxuu leeyahay dowladda Britain qudheeda iyo Mareykanka baa cadaadis kala kulmay intaana soo saareen amarka lagu soo xiraya Netanyahu. kiiska markuu ku dhawaaqay ayaa haweeney waxay tiri ninkani uu gacmiyey. maxkamadda marka waxaa ka jira nidaam ah qofka maxkamadda ka tirsan haddii dacwad lagu soo ogo ama la soo eedeeyo in marka hore kiiska maxkamadda gudaheeda si qarsoodi ay u qaado. laakiin maxaa lagu sameeyey qof ka tirsan mas'uuliyadda maxkamadda ayaa magaciisa saxaafadda u gudbiyey wuxuu yidhi Karim Khan eed baa loo haystaa anshaxumo galma ah. sheekada marka cirkiisa la gaarta marka wuxuu ku leeyahay hadda ka hor mas'uuliyadda maxkamadda ayaa sidaan kale eedeymo loo soo jeeday eedeymo kala duwan waxay doontaa ha noqoto. laakiin wuxuu yidhi saxaafaddana looma sheegin shaqadana lagama joojin si hoose arrintii loo baaray. laakiin asaga muddo sanad ah ayaa waxaa la yidhi xilka lagama qaadin laakiin gurigaaga joog. macnaha ma shaqaynaysid
inta baaritaanka la wado hadda ka horna gabar u dhalatay Uganda oo maxkamadan madax ka ahayd ayaa waxay tiri waxa ii hanjabay madaxa sirdoonka Israa'iil waxay tiri macallinkayga waa la wacay bay tiri markaas la handaday arrinta marka waxa leeyahay waa arrin halis ah Mareykanka cunaqabateyn buu saaray maxkamadda wax ka shaqeeyaba Trump wuxuu yiri Mareykankana ma soo gali karaan haddii hanti ay ka taalo Mareykankana waa la xadnimaya wax fiisana lama siin karo maxaa lagu haystaa marka maxaad Netanyahu dacwadda ugu soo ogteen oo waayahay Putin buu ku soo oganay kan maxkamad 2022 markii Putin uu ku duulay Ukraine maxkamaddu wuxuu soo saaray amar lagu soo xiray Putin laakiin Putin asana maxkamad buu qabtay way fariisteen maxkamaddii dhammaanba garsoorayaasha maxkamaddu wuxuu ku xukumay in la soo qabto ayaga laftigooda waa qaniya ka fujisa war adaga ayaa aragnay hadda maxkamadan inta nin ee Afrikaana ee la saaray ma malayn kartid dagaalkii Liberia dagaalkii Sierra Leone dagaalkii Suudaan dagaalkii Rwanda qaarba maxkamadda ilaa hadda ku jira madaxweynihii hore ee waddanka Philippines Duterte waddankiisa laga soo qabtay caasimadiisa Manila ayaa laga soo qabtay maxkamaddu hadda ku jira dacwad baa ku socota maxaa loo haystaa wuxuu laayay nimanka daroogada ka ganacsada ee waddankiisa cid kale ma ah dacwad baa laga gudbiyay waxaa la yiri maya ninkan si qaanuunka ka baxsan iyadoo maxkamad la keenin dadkana ayuu unuunka ka jaray ninkan qoribu intuu qaatay madaxweynaha Philippines daroogada waa shay iyo maleeshiyaad iyo balaayo iyo gangis waddankii waaray asaga qori qaatay wuxuu laayay wax alaaliya wixii daroogada ka ganacsan jiray xukunka markuu ka dhacay oo la bedelay isagoo ka yimid Hong Kong oo magaalada Manila ka soo degay diyaarad baa la qabtay dawladdiisa qabatay oo dhiibtay Netanyahu markii dacwadda ku soo ogeena arrinta baa lagu furay Trump baa lagu weydiiyay waxa maxaa ka rabtaa maxkamadda wuxuu yiri annaga iyo saaxiibadana Israa'iil bay lid ku tahay yiri maxkamadan sideedaba Mareykanka ma saxiixin hadda ogow maxkamadan arrinta kale oo yaabka la dhacday waxa weeye maxkamadan wadamadii saxiixay oo qaybta ka ahaa ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil diyaarad ku dul maray Faransiiska kamid ah Talyaaniga kamid ah Greega kamid ah maxaa loo baahnaa qaanuunka wuxuu dhigayaa maxkamadan cid walba oo saxiixday ciday doonaysa inay u qabato hawada cirka badda dhulka laakiin wadamada qaarkood waxay yiraahdeen haddii Netanyahu dusheena soo maro diyaaradiisa waa dejinayna xabsi waana gelinayna maxkamadana ku wareejinayna sida Ireland oo kale Spain oo kale laakiin Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Greek wadan dhanba wuxuu uga baxay maxkamadan waa Hungary wadan kale yiraahdo maxad Netanyahu maxkamadda ugu soo oogtay waa wadan xubin ka ah maxkamadan marka waxa la yiraahdaa dad badan oo eedeeyay maxkamaddu waxay yiraahdaan maxkamadan waxaaba loo sameeyay dunida saddexaad gaar ahaan Afrikaanka aynu arki doonaa wuxuu ku soo koray arrimahaasi waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay xaaladda bariga dhexe iska horimaadyo kale oo dhacay iyo Trump oo la leeyahay dagaalkan sidii uga lug bixi lahaa buu doonayaa waa dagaal ku bilaabay markan waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa leeyahay wuxuu qaati ka taagay dagaalka Iran waa dagaalka hadda uu bilaabay oo la lahaa war ka joog haddaba aynu eegno warbaahinta Mareykanka wax ka qortay oo arrintan la xiriirta saraakiil Mareykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in si degdeg ah loo soo afjaro dagaalka uu kula jiro Iran kadib markii colaaddu ay qaadatay muddo ka dheer intii la filayay isla markaasna ay isu bedeshay culays dhanka siyaasadda ah iyo mid dhaqaale ka hor doorashooyinka waqtiga dhexe ee Koongareeska iyo booqashadiisa la qorsheeyay in toddobaadkan uu ku tago Shiinaha warbixin ay daabacday majallada The Atlantic
ayaa lagu sheegay in Trump uu rumaysan yahay in heshiis kasta oo la gaaro Iran uu suuq geyn karo guul siyaasadeed xitaa haddii aan la gaarin dhammaan yoolalka maamulkaasi horey u shaaciyey ee ugu muhiimsanaayeen xadidaadda barnaamijka nuclearka Iran iyo bedelidda dhaqanka gobolka ee Iran. halkaas marka waxaan dul istaagno maxaa loola jeedaa marka heshiis kasta oo Iran lala gaaro ayuu iib geyn karaa ama wuxuu ka dhigi karaa guul. macnaheedu waxa weeye iga soo gabagabeeya dagaalkan dagaalka adaa bilaabaa la yiri madaxweyne adiga soo gabagabee. waa ninkii Soomaaliga ahaa oo yiri yaa maqaarkiidan uga celiyay rida. halkaas ayay maraysaa arrinta. aan ku socono warbixinta. waa xagaag saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Trump uusan filayn dagaalku inuu sidan u dheeraan doono isagoo horey u aaminsanaa in awoodda military ee Mareykanka ay dagaalka ku soo afjari karto maalmo ama toddobaadyo gudahood. si kastaba ha ahaatee Iran ayaa waxay sii wadaa iska caabinta iyadoo xirtay Mareykanka Hormuz ee muhiimka ah isla markaasna weerar ka fulisay wadamada Khaliijka. qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay waxa hoos u dhacday taageerada Trump waxaana walaac weyn imika uu soo food saaray xisbigiisa jamhuuriga kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaalku uu sii socdana taasina ay keeni karto in ay dhaawacdo fursadahooda doorashada. aqalka cad ayaa sheegay in Trump uu haysto dhammaan awoodaha isla markaasna miiska uu saari karo dhammaan ikhtiyaaraadka si looga hortago in Iran ay hesho hub nuclear. isla wararkan militariga Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay beegsadeen 2 markab oo shidaal oo calanka Iran watay xilli isku dayeen inay galaan dekad Iran ay ku leedahay gacanka Oman. taasi oo ahayd baa la yiri maalintii labaad oo xiriir ah oo ay isku dhaceen. dhinaca kale militariga Iran ayaa cambaareeyay tilaabooyinka ay ku tilmaameen kuwa cadaaltinimada ee Mareykanku u wado waxaana ay sheegeen in la weeraray maraakiibtooda ganacsiga. ciidanka Iran ayaa sheegay inay kaga jawaabeen rasaas argosiya isla markaasna ay beegsadeen gaadiidka badda ee Mareykanka. war kale oo arrintan la xiriira wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iran Abbas Araghchi ayaa sheegay in markasta oo xal dhanka diblomaasiyadda miiska u saaran yahay Mareykanku uu doorto inuu qaado halis military oo aan laga fiirsan iyadoo markaasina taasi uu sheegay inay tahay mid dhaawici karta heshiiska xabajoojinta. xagga Israa'iil telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ila sheegaya Israa'iil inay fariin u dirtay Mareykanka taasi oo ah in dib loo bilaabo dagaalka ayna markaasi aaminsan tahay in la burburiyo kaabayaasha tamarta ee Iran. sidoo laga soo xigtay ilahani burburka kaabayaasha tamarta Iran waxaa lagu fulin karaa baa la yiri 24 saac gudahood oo si hadalka loo dhigay waxaana tani Tehran ay ku qasbi doontaa baa la yiri inay gasho wada xaajood kuwaasi oo ah in lagu qasbi karo heshiiska. Israa'iil ayaa la sheegay in isku dayaysa inay Washington ku qanciso burburinta kaabayaasha tamarta Iran taasi oo ah baa la yiri wadada kaliya ee loo maray kara arrintaas. halka marka waxaan dul istaagno Trump wuxuu taagan yahayba yaa rida maqaarka iga celiya. Israa'iil waxay la dagaalka aan wadno midda kale dagaalkan markii la bilaabayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil sida qubarada sheegayso ayaa waxa uu tagay Mareykanka wuxuu yiri 48 saac baan ku soo gabagabin karnaa dagaalkan Iran dhanba gabigeedaba dadkan ku kicinayna hogaamiyaha sare la dilaya wasiirka gaashaandhigga taliyaasha ciidanka Iran madaxa gacanta saaraysa. Trump baaskii buu qaatay marka hadda laakiin wuxuu taagan yahay heshiis un ha lagu soo gabagabeeyo laakiin Iran inta baashi ku fogeeyay marka waxay leeyihiin ciidanka Mareykanku ha ka baxo bariga dhexe oo dhan magdhow ma rabnaa wax allaala wixiina la ka burburiyey wixiina la ka dilay cunaqabateyntina la ku hayay waxaas oo idin haddii marka Iiraaniyiintu ay soo dhaweyn lahaayeen arrintan oo meesha fog ay geeyeen ka soo dorkin lahaayeen heshiis ba imaan lahaa marka sida qubarada ay sheegayso. Israa'iil marka waxay rabtaa arrintan inay ka faa'iideysto marka si hadalka loo dhigay waa tahay ugu dambeyntii Xisbullah aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyay ee amuurtan la xiriira gaar ahaan colaadda Xisbullah iyo Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa in ururka Xisbullah uu shaaciyay in ay baagsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah waxaana ay sheegeen dhowr weerar inay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan. ururka reer Lubnaan ayaa waxay sheegeen inay baagsadeen goobo ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen
oo ku yaala deegaankii la yidhaahdo raashaaf waxaana ay beegsadeen sidoo kale taangi nooca markaava ah oo ku sugnaa aaggaasi waxaa kaloo wararku sheegayaan in ay beegsadeen ciidamo kaloo israa'iiliyan oo ku sugnaa aagaga albayaada ciidanka xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen magaalada shaamah inay sidoo kale ay weerar ay ka fuliyeen ku beegsadeen ciidamo israa'iiliyana israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo xalay inay waday duqeymo kala duwan ilaa iyo 10 qof ayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in duqeymahaasi ay ku dhinteen وهجاج وإنه أركض أنا وحي كسو كرنا رمهاسي أنت أيام كسو جبينيا ساكا برنامجك حلشة ورركا أنا كم هسنتهين داوشة برنامجك سياد ولا صعته ورركان إيه برنامج داني معلوماتك أينو هل كان كسو جد منه هديات كل عصبتها برهن برشدة أما هراي آذان وحرناين هذا كسو بير وإنه برنامج كحيجة إن شاء الله أنت كهر رئيسة سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته